بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو لبعض يوتيوب جنالك علمي أونلاين أكاديمي وعن كجرنا كورس كيني اللهم صل على محمد وعن كجرنا 1 minute waxaan ku jira kooraskeeni microeconomics en kooraskan tii ku jirnaa waxaan buugayn raacnaa buuga foundations of microeconomics ay qoreen Michael Barkin iyo Robin Bate. Buugan waxaan marinaa Allahumma salli ala Muhammad qaybta 3 household choice gaar ahaan waxaan ku jirnaa chapter 8 oo ka hadlaya utility and demand. أجلك ما أنت نقدرين وعشر كتبنات اللهم صل على محمد 8 chapter 8 and chapter 8 كل قبيس بضنا وينو almost وينو لما إني وحن كل شيء مكالكا قيب تاس إنو مرينا explain the value of utility theory and use it to drive the consumer demand curve. ما أنت مركا consumer demand curve كيبينو سو صارينا كتب دبيتنا قيبتها أو دمشينو تقدرنا إن شاء الله 10 دباع لكن ما توحنا ما يصيرنا consumer demand curve وينو بالانسانين 10 كينا ما أنت سأل حسون تهين واحد يسخو كورني إن اللهم صل على محمد وحنو كورني مركي قدم بيسي the powerful of marginal analysis theory gala ilado marginal theory ayay soo sheegnay inay very useful tahay haga microeconomics ka iyo macroeconomics ka economics ku inta badan waxa ka warramay change of hadii go waxa yagaan waxa sadii intaas la bedelo maxay isbedelaysa saameynta ay yeelanayso marka school la ilado marginalist approach ama marginalist school u very important ah haga economics ka ayaa aad arintan uga hadla qarnigii 19aad ayuu ku soo kordhay oo uu ka dambeeyay classical-ki oo nimanka niyo classical-ka la yiraahdo oo economics-kana inta ugu badan aynu ku arkayna supply demand equilibrium waxa nimanka ka hadlay marginal inta economics-ka dhiganayso aad bay ku soo mar doontaa marginal revenue marginal cost marginal production marginal profit marginal utility marginal rate of substitution so many marginalist products on top kana in manta eegayni wuxuu la xiriiray marginal utility theory kaasi ugu halayn waxaan soo sheegnay marginal utility theory go inay ku sameyn karno prediction inay wax saadaalin karno hadii aan theory-gan adeegsano oo aan fahmno en waxaan markaa si aynu ugu sameyno prediction demand ya mesela marka price of substitute marku dhaco ama koro dhaco ama hoos dhaco substitute ku xalaydo ama in hadii aad ku normal guriski income arimaas ashar keen ka hadal waxaan marka saddex arimood baynu eegayna oo ay naga caawinayso say prediction ku sameyno saddex xaalado baynu eegayna three events spinning halada fall in the price of water bihi tusaale aynu soo qaadinayna iyo hanjadi waxaan ka soo qaadinay bal hadii bihi qiimahoodu hoos u dhaco halkay $1 ka ahaayeen ay hoos u dhacaan sidee xaaladu noqonaysa iyo hadii misalan hanjadi qiimaheedu kor u kaco ama haduu income ki kordho inagoo markaa qaadinayna qaybta bihi dabcan dad bihi fahamto hanjadana waa saasi leegumay noqonaysa okay marka tan u horeysa finding an individual demand curve waxaan marka hore raadinayna sida loo raadiyo individual demand curve marka hadii go demand iyo supply ka warabayno marna waxa laga hadlaa aggregate demand iyo aggregate supply marna waxa laga warabaa individual demand for a product or service marka waxaan eegna individual demand baan eegna for a product ama for a consumer macnaheedu waa individual
We have found waxaynu ogaanay one point in Tiana's demand care for water. Waxaynu helay one point kamida Tiana demand care keda xagga biyaha. Ka soo qaad inaynu haysano hal point, one point oo kamida demand care ka biyaha gabadha la yiraahdo Tina. When her budget, marku budgetkeedu yahay $4, water is $1 a bottle, price gu inuu yahay biyaha xaagadii $1, and gum xanjadana ay tahay 50 cents. Tiana buys, Tiana waxay iibsatay markaa laba biyo ah, 2 bottles of water. Dabcan marka laba biyo ay iibsato, 4 xanjaana waa tii iibsanaysay. Halkaas waxay ahayd markaa ay maximizing utility-ga. Remember, xasuuso, yeah, halkaas laba biyo ah markii shirka ay iibsato, haddu $1 ahaa, because $2 baa ku baxaya, lacagteedu waa $4 marka $2 ka gooyno biyaha, $2 soo hala xanjo, xanjadiina waa 50 cents, 4 xabo xanjo ay goonaysay. Halkaas waxay ahayd utility maximization point ka ahayd. Ama the best choice to find another point, hadaba inagoo markaa point ka haysana, to find another point on her demand care for water. Let us change the price. Bal hadda qiimihii aynu wax ka bedelo biyaha oo aynu biyihii 50 cents ka soo qaadno. A bottle instead of $1. Halka qiimuhu halka dollar ahaa, haddii aynu ogaano biyihii baa qiimahoodii hoos u dhacay oo 50 cents bay noqdeen. We don't know waxay sababta qiimaha hoos ugu dhaceen. Ma raw materialkii baa jabay? Ma competitionkii baa batay? Inagu we don't care about that. Ka hadli mayno. Laakiin waxaa lanoo sheegay for any reason supplierskii habataan ama inputkii habato ama technologykii ha isbedelo waxyaalaha hoos u dhigaa priceska ama costiska. Dabcan shirkadu costiska eegaya. Marka inagu raadi mayno sababta, laakiin waxaan kasoo qaadaa inay 50 cents noqdeen halkii halka dollar ahaay. With no change in her $4 income, waxaan kasoo qaadanay inaan $4 income-keeda ahayd ama budgetkii waxba iska bedelin. No change in the price of gum, inaanay waxba iska bedelin sidoo kalena maxay xanjadii qiimihii xanjadan waxba iskama bedelin waa 50 cents-kii. The price of movie, halkaas movie maaha, yeah? Movie, that's not move. Move ma, or water. Water, in the Southampton, water, of course. The price of water. The price of water falls from, not this, from $1 to 0.5 cents. Yeah, buugaagta ayaa qaarba si wax u qorayaan. Marka aynu kasoo qaadnay in biyihiina intay $1 hoos uga dhaceen waxay tageen 50 cents, macnaha waxay isu qiimo noqdeen xanjadii. How does Tiana change her buying plan? Arrintaas hadday dhacdo hadaba, Tina sidee bay purchasing plankeedii wax uga bedelaysaa? Biyihii halkii $1 ku iibsanaysay ayaa lagu yidhi 50 cents. Marka biyihii may kordhinaysaa mise way iska deynaysaa? Let's see it. Another, a fall in the price of water, biyihii oo qiimahoodu hoos u dhacay. A fall in the price of water increases, wuxuu kordhiyaa the margin utility per dollar from water. So Tina buys more water. Remember, marginal utility per dollar maxaa lagu heli jiray? MU sub W maxaa lagu helaa? B sub W. That's marginal utility per dollar of water, yeah. Haddii labada price kiba hoos u dhacay, marginal utility per dollar kor bay u kacaysaa. Qiimihii halkan ay yaraaday, halku $1 ahaa 50 cents buu tigay. Kaasi marka maxay keenaysaa? Inay marginal utility per dollar uu kordho, kor buu kacayaa, because price kiba hoos u dhacay. Haddii price kor u kacana, marginal utility go down. Tina's marginal utility per dollar water 50 cents, bottle water a bottle, and gum 50 cents a packet. Haddaba bottled water ki marka aynu eegno quantity-gii 3 markay iibsato 4 5, marginal utility ku hayaan sidaas, marginal utility per dollar hadaba, yeah, waxay noqdeen 18 12 10. Ufiirso markii hore laba biyaha markii iibsato marginal utility-gu waxay ahaayeen
تعرف بها إيميك لكن فور ما كي يبسطو ما رشي نتوتي وحن نقدين وحن نقدين بيه بمعنى الكردي كوانتيتي بيه مركا نقولنو ما رشي نيوتريتي وفينات هذا وادي اينو let's go back ادي اينو كل نقولنو هالكا remember remember مركي وراء لبال بيه مركي يبسطو ايوها تو تو ألف بها إيميك لكن ويسبدش حالتي حالتي مركي يسبد شيء ان اللهم صل على محمد think this one اوكي ان لكن دين عن كله وحب اسمي بدلين يبو افرتي حبو يبيعها يا تو الف بهين حال افرتي حبي حنشدها تو الف بهين لكن ايمي كوام حي افر ميت او بي امركي عبتو يتلت وحي لساء وحي لساء تو الف اوكي halkaas meesha wax inooga soo baxay marka saameynta ay yeelanayso marka aanay xanjadina isbedelin qiimihii laakiin biyo ay hoos u dhacaan waxa kordhiya marginal utility per dollar baa ku dhacay ya marginal utility per dollar in marginal utility halkana waan igu haysanay haddii aad fiirsato markay afar biyo iibsato markii hore ya أفر بي أمرك إيبسطو ماريجي نجي تيلي توك محاي هاي بردال سيكس بي هاي إمي كلام حاي نقطة تي تو ألف بي نقطة هل كان مركاو إني تفهمتا سامين تا يكوية لكرتو مركا الشي قيمي هي هوسو دعو كي كلا الآن اسبدلين وحكي لي اسبدلين محاي only the price of water أوكي مركا وحين أركنا مركا الشي anyway muhiimadu waxa hadii shay qiimo hoos u dhaco yadoo aan waxyaalaha kale isbedelin income ki aan isbedelin price of other goods aan isbedelin ama price ki related goods ka hadan isbedelin marriage utility per dollar uu kordhiyo sidoo kale waxa la arkaa consumption ki uu badalayo hadii qiimo shay hoos u dhaco more consumption baa meesha imanaya halkii laba ka isticmaalaysay afar biya ka qaadato waana alaabada markay tahay dabcan normal good ka normal good hadii aad alaabadu qaarba kala duwan qaarba hadii income kaagu xataa kordho aan isbedelin ama hoos u dhaaba table kan ayaa wuxuu inoo sheegaya TNS affordable combination of water and gum when water is 50 cents markii biyo 50 cents noqdaan combination ka biyaha iyo xanjadu wuxuu noqonayaa 4 iyo 4 halkaas because the marginal utility per dollar baa isla kaana yaa labadoodi halkaas isku la kaane ya halka buu isku la kaane okay ro e waka this one ro e waka ro e shows wuxuu ku tusaynaa utility maximization quantity of water and gum ro gaasa ayaa wuxuu ina siinaya utility maximization quantity of water ka iyo gum ka a utility gain to maximize grenia or only when a marginal utility per dollar of each good is like that labada marka marginal utility per dollar labadood wax kale kaan yahay halka halkaasina waxay noqonaysaa in 4 iyo 4 equals to that's why when water is 50 cents marka yihiin a bottle haged budget kiina u yahay 4 day gam kiina u yahay 50 cents tiana bay xibsinaysaa 4 bottles of water inaga marka waxaan doonaynay hadii price ka biyo hoos u dhacaan sidee bay u saameynaysaa utility maximization quantities ka horeynaysan waxaan arkaynaa biyihi waa la kordhiyey marka caadi ahaan waxaan naqaanay hadii shay qiimihiisu hoos u dhaco quantity demand way kordhaa marka tan aragtidan utility-ga theory-gan iyo theory-ga horeyn naqaanay demand rule-ka ahayd way soo waafaqayaan laana waxa biyihi baa qiimahoodii hoos u dhacay markay hoos u dhaceen utility marginal utility per dollar koodi ba kor u kacay marka kor u kaco consumption koodu way badanayaa ya sidoo kale waxaan oranaynaa hadii qiimaha shay hoos u dhaco quantity demand way kordhaa hadii shay qiimihiisu kor u kacana quantity demand way yaraataa horena taa weynu laqaan rule ka ama the demand rule ama the rule of demand saas u aha tan waa saas leeg marka sababta quantity ga sabab marka price ku hoos u dhaco quantity demand ku ay kordhayso wax kale ma ahe because waxa weeye
the marginal utility per dollar ayaa kordhay. Qofkuna waxa uu waa rational, wuxuu eegayaa had iyo goor marginal everything. If I consume one more dollar, how much my marginal utility rise? Imisu kordhay? Marka halkaas waynu saa u fahmnaa. Yeah? Okay. Graf ahaan haddaynu muujino Tiana's demand curve for pottery, marka Tiana aynu ku hadlayno demand curve-keeda for pottery to water, when her budget is $4 a day, gamkuna uu yahay 50 cents a bucket uu yahay, when water is $1, qiimu marku biyuhu yihiin $1 a bottle, Tiana buy 2 bottles and is at a point C. You see, haddii qiimuhu biyuhu yihiin $1, waxay iibsanaysaa laba biya. Kani waa demand curve-keeda, ya? Tiana's demand curve-keeda waa ka. Markaynu daatada aynu ku sameyno graafka ku sameyno, waxay noo soo baxayaa demand curve noocaas oo kale ah. Xaggana waa biyihi, xaggana waa price ama dollar per bottle. Marka markii biyo qiimu $1 yihiin, waxay iibsanaysaa 2. When water falls 50 cents, markii laakiin biyuhu ku dhacaan 50 cents waa ka. Ya? Tiana buy waxay iibsanaysaa 4 bottles and moves to E. Halkaa way ka tegaysaa, xaggaasay u soconaysaa marka. That means, marka price ku hoos u dhaco, quantity demanded way kordhisaa. See? Because marginal utility-ga awgeed waa idinka soo arkayna. And marka haddii aanu qiimihii gamku isbedelin, haddii aanu income-ki isbedelin, laakiin only the price uu dhacay, waxaynu arkayna marka sidaas u noqonaya demand curve-keeda. Marka marginal utility theory-gi waxaynu kasoo dheegan karnaa demand-kaas aynu kasoo drive karaynayna. Okay, haddii masalan waxaad kasoo qaadaa the effective aynu doonayo in ogaano when the price of game rise. Arinta labaad waxay haddii price-ku haddii price-ka xanjada uu kor u kaco laakiin KPU aanu isbedelin iyadana sii noqonaysaa. Balkaanaan graf ahaan ku sawirno. Halkan waxaan ku haysanaa quantity oo bottle of water per day, halkan waxaan ku haysanaa price per bottle. Kana waa demand-kiini, this demand. Budget-kiini waxaan kasoo qaadin inaan isbedelin. And haddii ay arintaas u dhacdo oo price-ka gamku uu kaco kor u kordho, waxaanu yidhi haddii marginal utility-ga shay marka loo qaybiyo price-kii, yeah, haddii waxa kasoo baxa marginal utility per dollar, haddii marginal utility per dollar-kaasi haddii price-ku kor u kaco, waxa hoos u dhacda marginal utility per dollar. Marka sidaa daraaddeed, haddii ay kor u kacdo xanjadii, qiimihii xanjada hadduu kor u kaco, waxa hoos u dhacaya marginal utility xanjada. Dibadda waxay noqonaysaa inay xaggii biyaha u wareegto. Marka taasoo kale hadday timaado, waxa imanaya maxay? Shift baa imanaya. Waxa shift garoobaya demand-kii. Demand shift baa dhacaya. Demand for water uu shift garoobaya. Halkii dollar, waxaan kusoo qaadanay inaan biyuhu isbedelin halkii dollar. Markii hore halkii kaga iibsanaysay kabows, biyaha haddii $4 ku iibsanaysay, afar xabo ku iibsanaysay, ya, waxay ku iibsanaysaa imika way kordhinaysaa because income-keeda baa kordhay. Maybe income-keeda nuu labalaabmay, waxuu noqonayaa 8 xabo oo kale. That means, kasoo qaadba, assume, waxaan kasoo qaadanay in biyuhu $1 ka yihiin. Haddii biyaha ay ku iibsanaysay suppose kama soo qaadmaya haddaan doono labana waan ka dhigi karnaa iyo afar macnaa inuu double noqday oon kasoo qaadnay. Anyway, imika maynaan sheegin how much ayuu price ku hoos u dhacay, laakiin inigu waxaan doonaya inuu nagoon effectiga waxyaalaha demand-ka shift gareeya waxaa ka mid ahaa qofka haddii income-kiisu kordho, preferences-ku haddii isbedelaan, expectation-ka haddii waxyaalaha demand-ka shift gareynaya waxaa ka mid ahaa haddii masalan ay dhacdo allahuma sali substitute ama waxyaalaha village figuurka. Marka imika waxaan ogeyn gamka iyo biyuhu qofkani
labadan shay buu had iyo goor iibsanayay. Marka haddii shay ka mid a uu hoos u dhaco ama kor ubax priceskiisi, saameyn wuxuu ku yeelanayay price of the other ku yeelanayay. Kow, and when the price of gum rice income stays at unchanged a day, inta hore inoo soo aragnay tiana demand for water shifts outward, maanaa wuu shift garoobaya shift ya maanaa dimaankiisi. Marka eg, markii hore waa inay labada arrimood aada kala ogaataan, marna priceka ayaynu bedelay biyaha imikana wax oo aynu hoos u dhignay imika, laakiin arintu ka duwantoo priceki xanjada, because related bay noqonaysaa xanjadii, waayo qofkan labadan item buu haystaa magaranaysa. Marka haddii related guurisku had iyo goor ay isbedelaan pricekood, saameyn waxay ku yeelataa adar guuriskii kale ee markaa ayaana la xidhiidhay. Okay, and haddii masalan dhinaca kale effects of rice income, haddii uu dakhligu kordho dhinaca biyaha aynu wax ka eegina, laakiin waxaa la ogaataa dakhligaa kordhay ama biyo ama hanjo kaydoono maha noqotay effectigu waa isku mid, laakiin waxaan eegaynaa si aynu u fahmno biyaha unbaynu eegaynaa. Biyaha haddaad fahamto, hanjadu nala mid bay noqonaysaa. Marka haddii masalan income qofku dakhligiisu kor u kordho, dabcanna guudka ama alaabtaasu ay tahay waxa la yidhahdo normal good oo aanay inferior goods ahayn, sidoo kalena aanu priceki isbedelin waxyaalihii substitute-ka ahaa, priceku sidoodii yahay. Macnaha the only change ka yimi waa maxay? Income-ka oo kaliya. Arrintaas sii noqonaysa. Marka taan aanu fiirino, haddaad u fiirsataan, kaba soo qaad inay $1 ku iibsanaysay 4 xabo oo biyo ah. Macnaha income-keedii haddaynu inkastoo laga yaaba inaad ku yar khalkhashaan, anyway haddaan doono halkan waan bedelin 2 ka dhigba, ya halkan waxaad ka dhigtaa 4, waa isku mid ya kadaba. Haddii masalan aynu kasoo qaadno inay 2 biyo ah 2 quantity-ga iibsanaysa ahayd oo ahayd $1, haddii qofka income-kiisu kordho waxay noqonaysaa consumption-kii buu kordhinayaa qofka, ya consumption-kii shaygaasi uu kordhiya shaygaasi, laakiin waa maxay? Waa normal good baa laydhahda. Marka dabcan biyaha oo keliya kordhi maayaan, haddii xanjaduna sidaas lagiidana way shift garoobaysaa, sidaa ay biyuhu u shift garoobeen ayay xanjaduna u shift garoobaysaa. Okay, that means waxa weyma, haddii markii hore dollarku ahaa hadduu $6, haddii marka hore $4 ahayd laakiin income-kii baa kordho 6 noqday, waxay noqonaysaa uu kordhaya. Horena waynigu soo aragnay markii ugu horreeyay aynu bilaabinay arrintan, marginalkani arrimahan aynu ka hadlaynay utility-ga iyo waxaa waynigu soo sheegaynay inuu income-ku marku kordho inuu shift garoobayo. Haddaad u fiirsataan, allahuma salli calaa muxamed, waynigii taasoo kale soo aragnay shiftska marka income-ku budget-ku si marka budget-ku $6 yahay iyo markuu $4 yahay iyo markuu $2 noqdo. Hadduu markii hore budget-ku ahaa $4 ya oo la iibsanayay combination of chewing gum kana 8 kana 4 laga iibsanayay tusaale, ya haddii income-ku kordho 6 noqdo 12 iyo 6 way kordhiyeen, parallel shift baa dhacay. Haddii uu dakhligii hoos uga dhaco yiraahdo ya waxbuu hoos buu hoos markaana quantity-ga waa la yareynaya, quantity-ga waa la yareynaya. Marka arrimahaas hadday dhacaan had iyo goor oo xagga income-ka la xidhiidha, alaabada qaarkood ba income-ka la korodha consumption-kooda, qaarna lama kordhiyaan. Okay, halka marka waxaynu fahmaynaa when tiana income increase her demand for water and her demand for gum increase, way kordhiyaan. Tiana demand curve shift is outward, kanuunku waa biyihii, laakiin same way gamkana waa siyaasi la goyay. Maanaa labadiiba waxaan kusoo qaadanay inay yihiin normal good ay yihiin. Marka saddexdii arrimood aynu doonaynay inaynu eegno haddii ay isbeddel ku yimaado arrimahaasi, sidee bay u saameynayaan biyihii, and I think inaynu halkaasi ku joojinaynaa cashirkeena maanta. Halkaa inoo joogo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.